السلام عليكم شيكاده ان maanta waxay ku saabsan tahay boqortooyada boqortooyada ayaa waxay lahaayeen gabadh indhale gabadhaasina waxay ahayd mid aabaheed iyo hooyadeed aad u jeclaayeen oo aadna loo dhowri jiray aabaheed mar walba wuxuu isku dayi jiray dhakhaatiirta ugu sareeya in uu keeno askartiisana mar walba wuxuu dardaari jiray in ay soo halaan dhakhtar aad u wanaagsan oo gabadhiisa yar hagaajiya iyaduna waxay ahayd mid aabaheed jecel oo mar walba u timaada maalin ayaa waxaa loo soo sheegay aabaheed inuu dhakhtar ku soo socdo meesha ay degan yihiin ee boqortooyada aabaheed aad buu u farxay dhakhtarkiina waxa uu sameeyey xaflad soo dhaweyna xafladana waxaa kasoo qayb galay wasiire aad u fara badan dhakhtarkiina xafladii waa uu imiday waxaana soo dhaweysay gabadhii jaariyadaha ugu sarreysay kii dambe waxaa loo keenay boqorkii boqorkiina waxa uu ku yidhi dhakhtarkan waxaan rajaynayaa inuu gabadheyda yar indhaheegu iyadoo fiican uu inoo keeno waayo dhakhtaro fara badan ayaan ku daalay markii dambe dhakhtarka waxa uu uga sheekeeyey gabadhiisa yar gabadhiisiina waxa uu ku yidhi dhakhtarka ayaa aan ku keenay hooyadeed baa ku tiri markii dambe dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar fiican noqdo waayo gabadh fiican ayaa noo soo doortay oo aan ku kalsoonahay sirkii markii dambe hadalkii la dhammaystay waxaa lagu yidhi oray qolkii lagu diyaariyey iska tag gabadhii aabaheed iyona way israaceynayay hooyadeed laakiin waxaa jirtay gabadh jaariyeed oo aad u neceb gabadhan iyaduna waxay u haysan jirtay inay mar walba saaxiibadeed tahay hooyadeed ayay u tagtay ku tiri adiga ayaa hablaayo u keenay dhakhtarkii daweynayay wuxuu daweynayay ma jirta ee dhakhtarkan ogaan baan ugu keenay waxaanan doonayaa in ay ku mashquulaane dhakhaatiirta hagaagsan kaga mashquulaane adigu saaxiib la noqo intaas oo hadhow toolana meel daran ka tuur baan ku guuri adigu hadhow toola aad xilkan u qabsatid gabadhii sidii ay hooyadeed u sheegtay ayaa ay samaysay waxaynay bilowday inay boqoradda saaxiib soo dhaweysato oo ay noqoto saaxiibadeeda ugu dhow boqoraddii inta faraha badan leh indhaheega may arki jirin iyo waxyaabahay sheegaysa gabadhan mar walbana way caban jirtay waxay ku odhan jirtay dhakhtarka waxba ima tarayo gabadhu laakiin waxay ku odhan jirtay maymay waxba ku taraya ee waa inaad sugtid ood in fara badan la joogtid hooyadeed ayaa ku tiri markii dambe waxbaan ku sheegayay kasoo yara agdhaqa gabadhan qolkeenii igu ima baan kugu yiri waxbaan kuu sheegayaa gabadhii markii dambe waxay ku tiri hablaayo kulama fadhii karay waayo howl badan baa ii taala oo anigu shaqaalahan ka mid ahay markaasay ku tiri ila joog waan ku baryayay anaa hooye iyo aabba kaaga fasax qaadaye waan kula qabsado saaxiibada ayaa tahay gabadhii intii dambe waxay iska daysay dawadii hooyadeedna mar walba waxay ku odhan jirtay dawada maxaad u joojisay maxaanad ogolan dawada gabadhuna waxay odhan jirtay hooye waxay ii tarisaa ma jirto way igaa sii darasaa iga daaya dawooyinka waan ka niyo jabay islaantii hooyadeedna markaasi ku odhan jirtay ana dawadan qaadan hadhi tooda seebaad qasrigan u maamuli doonta maanad rabi in aad dawo qaadato mar walbana iyadoo ka xanaaqsan ayay islaanku ka tegi jirtay gabadhuna waxay ku odhan jirtay hooye waxa ii tarayaa ma jirtay iga daawan ku baryayaay gabadhii markay in fara badan ku wadeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii markay dhiman weyday gabadhii shaqaaliyadaha ugu sareeyey waxa ay tagtay tuulo waxayna u tagtay saaxirada waxay ku tiri waxaan rabaa inaad laba gabdhood isguukay bedeshid aniguna kuuma imanay iyaga ayaa ku imanay markaasay ku tiri waayahay waxaa samaysaa iyagay ku yeen maalin habeena adiguna iskaga hadh wax walbana aniga ayaa qabanaya maalin xili dambo casara ayaa gabadhii waxay u tagtay gabadhii kale ay la saaxiibka ahayd iyadoo iska ciyaarasa waxyaabahay jeclayd markaasay ku tiri hablaayay ka waran maanta hadday aan soo soo socono waayo aniguna shaqada ka fasaxbaan oo waxaan isyidhi saaxiibada oro soo eeg bal waxay qabanayso ee ka waran haddaan meesha isku raacno markaasay ku tiri mar walbana meeshan waa aan ku dhibanahay ayna mar anu waan ku raacaya hooyana waxba kama fasax qaadani way diidaysay sidii bayna isku soo raaceen labadii gabdho markii dambe gabadha waxba may arkin xilligii la bixiyey xilli kaleba markaasay ku tiri hablaayi maxaa aad ka qabtaa meel waxaa jirita bakhtiyaa nasiibe meeshaa bakhtiyaa nasiibka gacmaha ma gelinaa labadeeniba gabadhii waaya ogolaatay gabadhii saaxiirad ahaydna waxay u sharaxday siday odhanayaan madaxyadooda iyo siday meesha u gelinayaan labadii gabdhood markii dambe madaxyadoodii meesha waaya sureen in yar kadib labadii gabdhood waa isku bedeleen wax walbay lahaayeen laakiin waxaynay isku bedelin timihii gabadhii markii dambe saaxiibadeed bay raadisay markay aragtay oy dharkiigii ku aragtay ayaa waxay ku tiri waa maxay waxaanaad samaysay
gabadhi saaxiiradi ba ku tiri waxaan isku keen bedelay labadiina markaas ay ku tiri waxa sameysa gabadha niga hor qali anu imika waxaan tagay qasrgi oo aabaheed baan ka soo dhaadhinay inaan aniga yahay gabadhi ba markii dambe ku tiri aabahay markuu yimaado adiga iyo ta kala waweyn ay qaabi doona khayniin nawaatiin gabadhi waxay ku tiri waxba hayga khasaarin shaqadeeda waxa sameysa qolka iska gal waayo adig awood mooliid inaad baxbaxsatid gabadhiina hadalkii waay ogolaatay oo qolkii loo sheegay ayaa iyadoo ayr socota iska gashay markii dambe gabadhii qasrigii markii ku noqotay iyadeed ayaa ka soo horbaxday waxayna aragtay gabadheedii oo sii jeeda wax taawanaysa markaasay ku tiri hablaayo soo digan wax arkaya markaasay ku tiri haa hooyo waan arkayaa dawadii ninkuna waxba ii tartay markii dambe ayay islaanta ku tiri laakiin timahani waa maxay siday ku yihiin mad halka dambe ka wada xidhid markaasay ku tiri may hooyo sid ayaan jeclaystay waayo waxaan is tiri sidaadii hore iska bedel si xun bayna ahay sidaydii hore islaanta iyadoo faraxsan ayay gabadhii aabaheed u yeedhay ku tiri kaalay hablaayo way bogsatee dhakhtarkiina maanta ayuu ii salaamadiyey oo yiri waa aan tegayaa aabaheed hadalkii waa ugu farxay hooyadeedna waxay ku tiri waa inaan dhakhtarkaa u samayno abaalmarin markaasay ku tiri laakiin wuu tegay markaasuu ku yiri boqorkii aniga ayaa imika askarta wuu yeedhiya waxaanan ku odhanayaa askarta soo raadiya iyagaana soo raadin doona markii dambe waa ugula hadlay wuxuu ku yiri dhakhtarkii hadal iyaguu yeedha waxaa laga yaabaa inuu in yarbay inaga maqan yahay markaasay ku yiraahdeen waayahay amarkaaga ayaa jira imika ayaan soo raadinaynaana ku keeninaa meeshuu joogaba sidii bayna askarta kaga dhaqaaqeen siday u soo raadiyaan ninkii dhakhtarka ahaa markii dambe askartii waxa ay galeen baaritaan fara badan ninkii dhakhtarkiina markii hore waa ay waayeen maalmo dhanna waa ay maqnaan jireen mar dambe ayaa imaadeen iyagoo boqorkiina uu xanaaqsan yahay boqorkii markuu arkay ayaa markii dambe askartii ayaa ku yidhaahdeen boqor hanoo xanaaqsanaanin laakiin waxaanu soo ogaanay wax wixii horeba ka weyn waxaanan ku sheegaynaa ninkan inuuna dhakhtar ahayn isagaana ku warami doona markuu waramay waxa uu sheegay inayna gabadhan gabadhiis ahayn isaguna una dhakhtar ahayn ee lasoo kiraystay gabadhiisii meeshay ku xidhnaydna waa loo sheegay isagoo cararaya oo askartiisii wata iyo gabadhii kaleba lagu bedelay ayuu meeshii dul tegay gabadhii waxauna ku yiri gurka ayaan kaaga jaritaa haddii aad gabadheedii keeni weyday tanna ka bedeli weyday waxyaabahan aad u xidhay gabadhii waa ay qaylisay waxayna ku tiri aniga waxaas waxba igama gelin laakiin markuu ku yiri gurka ayaan kaa jarayaa markii dambe waa ay ogolaato waxay ku tiri imikadan ayaan samaynaya waxaad iga dalbatidi waxaa samaysaa iga leexi midiyaha lasoo wato labadii gabdhoodna waxay bilowday in ay isku bedesho oo mid walba waxay markii hore xaq u lahayd ay siiso odaygii markii gabadhiisii iyo sidii hore dhaanta loo soo celiyey ayaa markii dambe askartii wuxuu ku codsaday iyada iyo gabadha jaariyadaaba in lasoo qabto xaafaddii markuu yimidayna gabadhii kalena iyadoo cararaysa ayaa la qabtay oo waxa qabtay askartiisii gabadhii markii dambe hooyadeed waxay ku tiri hooye iga raali noqo waayo waxaan raadinayaa un caafimaadkaaga laakiin maanta wixii ka dambeysa kugu qasbi maayo ee ilaahay xilligu caafimaadka kuu keeno un baan eegi doonaa.